adduunku waxaan ugu nimcahay dulmiga qofka, inaan anigu qof dulmiyana waa nimcahay, in aniga la ii dulmiyana waa nimcahay. Xalay aniga dulmi baa igu dhacay. Dhammaantii suuda dhawaada meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa meeshaan inaan kaga hadlo milyuun, gabar sharaf leh oo marwo ah, oo wiilna adeerkeeda qabo. Haddii ay nacaydo iyo haddii aysan nacaayinbo, fasax bay u tahay. Hadday nacaydo, caydeed ammaan bay nootaan. Haddayna ammaantana, ammaan bay nootaan. Laakiin waxaan la yaabanahay naagtan xunee Sahra Cabdi la dhahay ee aniga xalay TikTok-eed markaan ku yiri milyuun ha caayin, aniga isoo tuurto, aniga caydii milyuun aniga igu bedeshay. Horta saaray waxaan ku leeyahay gabar Soomaaliyeed dad shalay ahayd. Markaad shalay lahayd hala i caawiyo, Soomaali Maxamed Ciidina kuma kala xarin. Qabiil shalay ku caawiyana ma jirin. Maantana milyuun inaad qabiil ku qabsato aad tiraahdo Mareexaan bay cayda, Mareexaan waxba kaama gelin, adigu Mareexaan ma tihid. Mareexaan adigu ma tihid. Difoosana Mareexaan ma tihid. Mas-uulna nagama tihid, annagaa Mareexaan ah. Milyuunna annagay madaxa noo saaran tahay. Haddayna cayda iyo haddayna ammaanta, nin bay bahdishay, nin ay bahdishay meeshaan anigu uguma jeedo, nin waajibkiisa gudanaayo oo gurigiisa joogo, marwadiisa iyo ilmihiisa ku dhex jiro ayaan u jeedaa. Maanta ninkaas aniga cidiga sukaysaa ma jirto. Waa nin Ciis Axmed Maxamed Daa'uud oo reer diini ah. Ana gabar Cali Maxamed Daa'uud oo cadheeraa baan ahay. Ilmaha ay hayso eedanu ahay, ninkana ilma adeer baan ahay. Ayaduna waa gabar walaashii ah, marna aan ehelnahay, marna ayeeyaday macaan ah. Haddii ay nacaydo iyo haddii ayna ammaato, wax kaa galay horto bataatan ma jiro. Badahaasna ma geli kartid. Daarood waxa la dhahana meesha ma joogo. Daaroodku waa kii aad ku caayeysay. Lacag baa la iga dhacay oo kaysa lacag iga dhacay, lacagtii hala isiiyo 6 kun oo lacagaa la iga dhacay. Waa waray oo daarood oo dhan aad caayeysay. Daaroodnimo hadday jirto, maalinkaas ayaa daarood ka xishoon lahayd. Mareexaana kaagama baahna difooso. Ninka Mareexaana kuma dhihini difaac, annagoo Mareexaana kumaanaan dhihini difaac. Raaniyo isku filo naagta iyadana la dhaho. Raaniyo iyadoo nolosha ka dhacay oo 100 jeer wax ka badan nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliya nebiga calayhi salaatu wasalaam 100 jeer u gafay oo yiri diinta islaamkan ka baxay oo hooyada aflagaadada aad ku haysid ama u qoraysid 12 sanaan oo jiraad iga tagtay, maantaad lacagteeda u baahatay, hebelow baad u baahatay, ayaa hooyaan ahay, jirka ay xanuunayo. Caruurteyda baan u caafimaad beelay, caruurteyda baan u nolol beelay. Caruurteeda markii la iga qaatay ilaa abtinow maanta lagu jiro, waxaan u shaqeeyo oon u xamaalo oon u dhibaatoodo oon u kurboodo oon u socdo oon maxkamad ula koro, weliba anu aan dembi gelin oo innocenti ah la i dacweeyey, oo aan ilaa haddan maal iyo noolba aan u huray waa ilmahayga. Hooyadaana 9 bilood yuusugooda caloosha kugu qaaday. Waxaa tiri 12 sano i gaarsiisay, 12 sano ayadaa kusoo gaarsiisay Ilaahay ka sukow. Maanta inaad adoo hooyada garan waayeen xishmadii hooyanimada iyo wanaagga hooyanimada inaad ku dhegtido tiraad naagtan ilmaha la soo koliso, waa in ilmaha laga qaata, waa inka laga qaata, adiga maa laga qaata ilmahaaga. Adugu gabadhaad yaro adiga life ka soo gelisade maa laga qaata, maxay looga qaadanaya, maxay samaysa iyada, maxay samaysa? Milyuun way iska dhicinaysaa. Wixii Mareexaan oo akhlaaq xunoo milyuun u gafana, milyuun afkeeda iyada isaga filan oo way iska dhicinaysaa. Intayada karaamadoo anigu milyuun qoraalka waan ku taageeraa, lifekeeda xali xataa waan daawanayay, markii dambe xataa geemka ciyaaraysay. Qoraal qurux badan, taageero qurux badan, sharaf qurux badan. Weligay wanday iska daaye, wan sikin milyuun caydeeda kamaan xumaanin. Because of milyuun waa qof qalbi wanaagsan, dadkana iska dhiciso, cidda u guftana iska dhiciso. Shalay markii halkaas fadhiday oo ay tolkeedii iyadu isku dhacsanaayeen, waxay dhibaatada u maraysay annagay ahaayeen. Maanta hadday annaga wax naga sheegtana, madaxaas korkiisa ayay noo saarantahay. Because of dulmi la iskuma wada raaco, dulmi la iskuma wada raaco. Wax yar oo wax ma garatay hadday u gafeen oo milyuun caayeen oo milyuun annaga nacaydo, milyuun annaga waa gabadhayadii, waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashay, waa faamilkayagii, waa gabar qurux badan, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar dhaqan wanaagsan, waa gabar karaamo iyo akhlaaq Ilaahay siiyey iyo sharaf Ilaahay siiyey. Waxaa kuu saaray wiilkan dheer gurigeeda jooga,
aad maanta leedihiin waa daarad iyo waa hebelow iyo waa kan. Shalay markii dadku caayayeen daarad mu ahayn, maanta mu daarad noqon markii milyuun ay daarad soo caayday. Ninkaasi iyo milyuun ayaga isqabaan, dhexdooda adigana kuma qaado, sahrooy dhexdooda adiga kuma qaado. Naagtan raani isku filan la dhehe, marna diinta islaamka baxaysa marna soo gelaysana dhexdooda ma qaado. Cid kaloo hadda kabacdi usoo socotana dhexdooda ma qaado. Islaamahan ay milyuunka cabanaysana waxaan leeyahay akhlaaq baydan lahayn, akhlaaqda hagaajiya. Gabadhana waa gabar yar, nin iyo iyada istoortay. Haddaad ku gafteenoo ay idin caydana waajib bay u leedahay inaad caydaan, waajib uma lihidin. Waxaad u leedihiin waajib wax walba idinku tiraahdo iyo wax walba idinku sheegto. Intaad nacam tiraahda, nacamtu billaah, waan nahay waxa aadna tiri, midgo haddaana tiri midgaanu nahay, gob haddaana tiri gob baanu nahay, boon haddaana tiri boon baanu nahay, waxaas haddaana tiri waanu nahay. Eedumaashi absolutely raalli ah una tiraahdana xaq u leedihiin. Gabar yar qurux badan, umul ah, stresska umushu leedahay aad ogtihiin, dhibaatadeeda iyada ay ku filan tahay, hooyo caruur qurbaha ku haysato ah, umul ah, hadda isbitaal ka soo baxday, meeshii aad ka xishoon lahaydeen inaad isu wada qaawisaan oo rag iyo dumar ay isu soo wada qaawisaan waa wax laga xishoodo. Qofku xataa marka uu caadiga yahay, xaalad caadiga ku jiro, wax walba ha lagu sameeyo. Laakiin gabar xaamila ah, ilaa Ramadaanka la caynayo, gabar xaamila ah oo culays sido, oo idinka xaamila idin ah, oo maanta umul ah, oo nuujinayso, oo hurdo badan aan helin, cunugu kusoo kacaayo, cunugu ballama u leeyahay, stresskeedu iyada uu ku filan yahay, stress in ku filan haysato oo kunug stress uu ku yahay, in maanta haddana loogu sii daro qabiil hebel, qabiil hebel. Naa qabiilka anigu ma aqaani, qabiilkana ma kala jecli, idinkana bad idin qaada ma joogto, ma jirto. Raani isku filan waa dhulbahanta, gabadhaasi dhulbahanta macaay. Naagtan kale ee sahro la leeyahay, sahrooy, gabadhan aad caayaysid waa gabar gurigeeda joogta oo reerkeedii iyo ilmaheedii iyo ninkeedii dhaqanayso, 20 jir nin ah oo beautiful ah qaba, oo reerkeedii iyo gurigeedii iyo ninkeeda ay dhaqanayso. Adigu nin ma haysid, reerna ma haysid, waxna ma haysid, jarmal baad dhex fadhidaa. Hooyaa taa ilma laga qaatay, hooyada marka ilma laga qaato gurigeeda intay dhex fariisato oo Ilaahay barido, bay ilmaheeda iyo ballamaheeda iyo adduunyadeeda ay dhex gashaa. Adigu ilmahaagi baad Greek kaga timi, Jarmal baad joogtaa, life baad nolol ka dhigatay, gabar yar baan ahaad leedahay. Gabar yar haddaad tahay waqtigaaga ka faa'iidayso, tag school, waxbaro, luuqadda baro, shaqa tag, cunugaaga sidii aad ku heli lahayd falankeeda gal. Naagtana waa naag ilmaheeda ku dhex jirto, gurigeeda dhaqanayso, reerkeeda maamulanayso, qurux badan, beautiful ah. Midda labaad, bilaaadanka noloshiisa lagama xumaado, bilaaadanka noloshiisa lagama xumaado. Mukhtaar iyo milyuun ayaga iskoorteen, laba qof oo qurux badan, laba qof oo maxay ahayd akhlaaq badan. Uma malaynayo faamilka qurux badan iyo faamilka akhlaaq badan inuu TikTok-a ama meel ka mid ah baraha bulshada uu soo galo ma jiro. Milyuun stress uma baahna, shalay dad isku dhiganayeen, waa ka guulaysata afkeeda meel iska saartay, waa naag cafis badan oo tolkeeda cafisay. Maantana hadday dad kale ku dhegan tahay oo mareexaan ay ku dhegan tahay, mareexaan iyagu ayagaa isleh, ayadaa mareexaan eh, cid mareexaan ka xigta ma jirto, cid mareexaan ugu difaacsan karta ma jirto. Waxaan ku leeyahay wiilka yar yani anigu eedada u ahay sariirta ugu jiro iyo kan guriga u jooga anigu aan maadeerta nahay, intaba cid uga sogeysa cid ka xigta toona ma jirto. Idinkuna mareexaan ma tihiin, mana difaaci kartaan mareexaan, mareexaana waxba idinkama gelin. Waa gabar Soomaaliyeed, qabiilkii iyo qabyaaladii idin qaaday idinma dhigaane dadka ammaansiiya. Oo midda labaad, fiyuus baad milyuun ku raadinaysaan. Milyuun waxaa daawato markay ugu yartaa 2,000 oo qof baa laifkeeda daawato, xalay 1,300 oo qof, markii ugu dambeysay 800 oo qof, markii ku sii xigto gamka ay bilowday ilaa 600 ilaa 500 oo qofood baan ku daawaneen. Milyuun saameynta intaas la-eg bay bulshada Soomaaliyeed ku dhex leedo. Maanta day tiraada afkaygan furanaya waa qof la daawanayo. Laakiin sahray ma rabo caafimaadki xumada Ilaahay ku siiyey inaan kugu caayo un kugu xadgudbo, mana rabo inaan wax kale aan kugu tilmaamo. Anu og waxaa tahay anu og inaan kugu tilmaamo, haddana ma rabo. Ma fahantay? Adoo maanta 100 qof waxaan gaarin ay kugu xiran yihiin oo ku daawanayaan,
oo saameyn ammaanta leedahay aysan jirinin. Oo tii kilibkaaga la qaado oo fiidiyogaaga la duubo, ayada tii fiidiyoyadeeda la duubo, YouTube la geliyo, fiidiyoyadeeda la soo jarjaro, TikTok la soo geliyo, fiidiyoyadeeda la soo jarjaro, ayadii Mukhtar bay Facebookyada wareegayaan. Laakiin adiga cid fiidiyoga maanta aad ku caayaysid milyuun rooble ku caayaysid, cid intay jarjarato YouTube ku gelinaysaana ma jirto, cid intay jarjarato baraha bulshada ku gelinaysaana ma jirto, cid intay jarjarato TikTok soo dhigaysaana ma jirto. Anigaygaasaa ugu baalkiisan, aniguna maanta codkaaga ma doonayo, iyo waxyaala aad milyuun ku caayaysid inaan soo qaato oon YouTube-kayga soo geliyo because of wax mideed. Laakiin waa laga yaabaa milyuun inaad codkeeda intaan soo qaato aan dhaho milyuun saan waaye, milyuun saan waaye, sababta milyuun saameyn ku leedahay. Milyuun aad tiri marka la dhaho dadku way daawanayaan, dadkuna way ka hadlooyaan. Laakiin mid baa idiin sheegaya, adiga raani isku filanbo, dadkaad isku dirtaan, dadkana layskuma diro, dadkana lama kala dhexgalo. Reerkaas anagu ehel baanu nahay, gabadhaas ka dhalatay tol baanu nahay. Anigaygaas ugu soo kaeyay maanta hiraab, haddii habar gidi noqoto iyo haddii abgaal noqotoba waa qaraabadayda, waa labadayda garboon, waa walaalahay. ما فهمتي إن عاد ضد سكوت درتان بعد دوني سان مليون أنت سوقف كعقل البدن أنا مليون ميت بنك على مليون قف لق مدرة وقف مسك حد يسك سعرة ما أنت ضد قلت لك شو أنا جاي جالس حفصة إني الصوع عيدو عيدو على دين حفصة ساس كل هاي مركي كليب كي يقصوا دعوة أما واحد أركته عيدا إيشو آديس أدو واحد تري ومسو آديس أنا قلت لك شخصيا maku aado qof bil aadan wax hebel baa wax ku yar iyo hebel baa ku caayib. Dulmiga joojiyo, dulmi baad wadaan, dad baad isku diraysaan. Naagtaas haddaad rabtaan ayada af isaga kiin dhixinayso, gacanna ayada isaga kiin filan. Idinku anaga aan noo soo marin oo anaga najaa'ifaysan, umareexaan baan u hiilinaya aan dhihin hiil idinka kama baahnin cid aan anaga hiil uga baahna ma jirtee. Anaga gabadhaas waa gabar walaashay ah, waa gabar dumaashiday ah, waa gabar dhayadii, waanu jecelnahay, waanu rabnaa, waa gabar aad u wanaagsan, waa gabar beautiful eh, waa gabar isku filan ayadaa la dhaa. Raani adu isku filanta waa soo qaatay, waxaad isku filanta tooni ma jirto. Intaad ilaahay ka baqdid, ilaahaaga u noqo, is-astur, diintaada macaanid ku noqo. Milyuuney raaniyoy milyuun nin soomaaliyeed hadday caydi iyo hadday sacayn, nin soomaaliyeed baa ilmi ka dhalay. Qabiil soomaaliyeed hadday caydi iyo hadday sacayn, qabiilka soomaaliyeed ilmay u dhashay. قبيل الصومالية هذا وحكي شيء كتير هذا سو حكي شيء إنه قبيل الصومالية أي هذا أخو الصومالية إيه لكن أذو عدام بعد ده بضاعة أخرى قاعدة أذو الصومالي كعريس ودينتك بحد وتاتو كركا يقرأين مليون لبا واحد والبوا كعج في عن طلبنا وكعج في عن كو مليون وكبر الإسلام إيه ودينتي هذا إيش صوت دينتي هذا يرقن كذا يشرفت هذا كرامة هذا يعيش كذا كفا أنت لبا وكعج في عن تا وحكاج في عن تا nin soomaaliyeed da cayda iyo hadee sancaayinba maanta caruur ajinabi ma wadato, caruurteedu caruur soomaaliyeed meeshay rabaana kasoo jeedaan. Ilaahu may bari salkiis ka yimaadaan, ilaahu may bari dhabo ka yimaadaan, ilaahu may waqooyiga soomaali ka yimaadaan, ilaahu may koonfurt soomaali ka yimaadaan. Waxay tiri abgaal qurux badan baa guriga ii jooga. Yes, abgaal ayada ah, caruurteeda da abgaal yihiin, xigaba kaa xiga waranka xanaftiisa, caruurteeda abgaal ayadaa dhashay, karma reexaana ayadaa dhashay. Haddii idinku aad caydeenna xigaba kaa xiga waranka xarabtiisa ni abgaal waa ka xigaan milyuun. Markasta daarood waa walaalaheed, waa ehelkeedi, waa qaraabadeedi, waa garabkeedi. Laakiin la mid ogaada, midda ogaanaysa waxay tahay milyuun caruurta abgaal ay dhashay iyo kalma reexaano ay dhashay labadaba 9 bilood ay caloosha ku qaaday waana u siman yihiin. Siday kan 9 bilood ugu qaaday oo loogu qalo ugu dhibaatootay, bay kanna 9 bilood caloosha ugu qaaday oo loogu qalay ugu dhibaatootay 9 bilood iyo si guud. Caruurteed marka qabiilka ma laha, ninkeeduna qabiilka ma aha, iyadu la qabiil yahay, waa ku taageersanahay. War Mukhtar oo naadir hadal iska daaye, milyuun adoo cagaa u masaajeynaysid oo guriga masaxaysid oo musqulaha dhaqaysid, waa waajibaadka Ilaahay ku saaray. Nebiguba xaasaskiisa u adeegi jiray, laifka noo soo gala, fiidiyoyada noo soo badiya, guriga adoo tirtiraysid, adoo dhaqaysid, derbiyada adoo dhaqaysid, gabadha maxay ahayd bambariskeeda, maxay ahayd adoo qashinka ku daraysid, olweyskeeda ku daraysid qashinka, adoo jikadaada dhex taagan cuntada gabadha u karinaysa, umusha ee walaasha ee jacaylkaaga ee xaaskaaga eh, intaba noo soo badiya. Fiidiyoyadaas baan idinka sugaynaa noo soo badiya. Naagtii dambe ka hadasha iyo aniguna meeshaa baan isu fadhinaa because of waxaa la yidhi xigaba kaa xiga waranka xanaftiisa. Mukhtar aniga waa inaad eerkay, waa nin ciis Axmed Maxamed Daa'uud oo reer diini ah. Ana gabar Cali Maxamed Daa'uud.
بان أهي أنت سكسكو أنت سكسكو أنا جواب أوه هيبة أيدن وأيدي لغاية دينا عبان غواه إنا تشوتانا الله إذن كدو ناجينا سومعها إن مريحانو ناجينا مريحانو وحدين ككلمة ترتر نيكري مريحانو دورو بساك قرسن لا مريحانو دورو بن إساي إن بلجوب لا نينكاس أمام بلارن قبدي سهلوسي قبدا دماشي ذا يا أهنا أمام بلارن حدسي قبدا دماشي ذا يا قبر أمول أه ودماشي ذا يا ماذا حكور كيسي نو سارن تاي أمام بلارن حدسي جوتيو ظلمي قاودان ظلمي ليسكو مراعو حكولي أبسلدلي دماشي أفر إيه طبانك إيه بقولك ماذا حكور كيسة رالي أهو رالي أهو ميلو داف مليون بجرتو رالي أهو دماشي ولا جاي خلدي جاي إيه ري خلدني أخلاقني حتي أي كسو عاين إسكو مو ده راح سنين إسكو مو ده تاجر سنين كمو ده تاجر سنين والله مريحان إيه ريدين إسكداي علي محمد كأناي ريع مروبلا أنا هاي حدد ما أنت لن عايز إنسان أنت عن لك إنسان جدا قنين because of رير كي يقول لي أنا قانا أنا عرب على محمد أقول له رير شيخ أنا ما رير شيخ كي بحسن واي أنا عرور رير ديني رو عشر ما كان أنا بقى حنك بحسن واي رو عشر ما كان كي بحسن واي مركا أذيك أنا محاط في ليسا دو ماشي نصو عاي نصو أمان عايد هذا إيه أمان هذا لبضو أمان بينوته وأني حقيقة هان because of أني جبر أهان هذه نقطة أذا جبر إليه إيد كست هذا يقولوا ولالكي عبها إيه هو يذا لين إما أنت أنا جد هذا يقول حكتة إيه مليوني هذا يدو because of هذا الدمر إيه هذا أنا جولا شيء ده هذا أنا جي حكتة دمر نمو كدمر نمو هذا حكتة ما أنت دان بنتو هذا إميريس ما أنت دان بنتو هذا إستريس ما أنت دان بنتو هذا كيف ميس ما أنت ضد بعتك لا يقول عاد قفك كواد يجت نقناي الدمر نما إيه فيرناي ويجت نقناي إن هوي أي دريماي أديك أول حقول يا هاي وبدك الله كل حفتي ومش إسقاط عفمات سقاط الله كارن كارديو غير كذي يو دنت هذا ميت إن سيد حتى أولت إسكس يمنعك سن أولت الله كارديو وحن إن تجلس بك أوليهن ده تكون هذه تجلس كاين ولوجو يا أوكو ولا مريحانك ولا قشن كانك ولا بالك كانك وابا قرانيو مريحانك اسبعاي استجيت لكن سهروي أو طبلاته وحد قبلها كسو دون طوال الدرو هي أخلاق حمو وما قفاني بيش أو طبل شرفتي كرامة ذلك إد قبيل صومالي هنا وقف مرو سهري أو طبلاتا مريحان متهد رير ديني متهد علي دير متهد علي متهد ري أحمد متهد رير جراد متهد وقرع متهد رير سياد متهد رير سياح حسين متهد إد عاد ما رواشر ماك متهد رير سياد متهد رير دلال متهد رير كوشي متهد ما أنت مريحان متهد وحنا كوما قلين صومالي عشري كو عاوني سي داد كي كو عاوني مليون لمبر وان بيك اهيد داد كي كلو اويني مليون لمبر وان بيك اهيد عبال اي اجر ملي هيد ووفق قبادة كو قرادة نعرضة كو دعادة رات سو اوات كاقي جرمال با جوكتا ودن عافمال لا جوكتا اس دوي اوات كاقي باد غريك كاقات ما دا اضو هورت ساري ما تينا هذا شيد مبا كو قرشي سنم مبا احين بينا هذا شيد دي دمير ير وكوجر أخوي نما كوجر تماتين هذا الشيء معه هذا المهاجي وجي من تل كلا إتي لقى قاتي وليه مش هذا المهاجي ده بقول له هذا مال كلا إن وجي المهاجي لقى قاتو مال كلا ما أنت جو ناق أبد كده لفت كويس تصع وهاي تصدر ليه كوجر تيادي كلا هو سد دلا دي سأو يبان له صو بكير قاعد دلا ده مركن بيا قاعد بيوان انصص وقبطه انصص ولاليه ساس الميد ساس سيدر الأرض سيني سنجر نساء الميد حلقة اللعبة أقوى ضدته إنها تكيح هذا الشيء وانا قرح مو ناك تخنو يراني اسكو فينا اللي قاشة هنا حاليا هذا أجنبي وضدتي ناك صومالي وضدته أجنبي هذا وضدتي حيا هذا بقى مو وضع هذا أما نينا عاد هذا أجنبي وضدتي ناك من صوماليا أو مسلم إيه أو ما أنت ليكي ذي لقن كذي ما أنت ذيك لاتقان أو ما أنت أي مليون أي مختار أي كلا تجان إلهي من كلا جيوش إلهي كلا جين هكا هاي ما أنت أي كلا تجان لبقو في الصومالي واي بريمر كي وعدت أي كترا ولا روح دوني أنا عنك يقربت ولا روح حمصنا عنك أبو مو لين أسبوع ذي واي ذو لكن أجنبي كو أبيوس ترى
ناقول قد سو أبيوس جراد أي عربها ناقول سو أبيوس هذا شرف إيه كرامة دالي دان هوي دا ما دعايلين ناق هوي دا دعايلين إتكالي أصحان صوتو يا إتكالي وجي صوتو توني مجرتو مركي إذا كياش قبضاس أخلاق دين هاجاتية أمام بالله رنسية أمام كإلهي نقول ذلك ظلم لسك موضة راعة قبيل كعاي صار ما يتم صفر يسمى حنو عاي وين هدوني إنه إنا إنه من حيث كبر ولا شيء أحد قدمنا أما عن ظلم الدتك لو وراعنا كيف قول ما كلها إدي كصوت دونتنا مختار هويد سيابيس هديت عليه مختار هويد سيابيس قفك لو كبحسن اسكبر عفوه مرة حان كبحسن اسكبر عفوه نagaan dhilooyinka ay waalan daaroodna xugmiyaalan daaroodna ma ahane daaroodnimadooda cid cadaynaysa ma jirtee raani isku filan waa tisha la lahaa reer xamar baa taa eedaa dhulbaantaa noo sheegatay annaga daaroodnimadeeda xitaa cadayn uma hayne tan kalena iyadoo leh abgaal baa idhalay bay soo gashay ooyis maantana xitaa ogaadeen baa idhalay hooyaday waa ogaadeen naago aan meel asalkoodaba loo raaco aan lahayn adiga baliyo sharafay ka asal quraagsan adiga ka qurux badan adiga beautiful ah mida labaad naaga u jawaabaysa milyuuney muraayad horteeda itaa tagtid oo adigu wejigaaga iyo sanka ilaahay ku saarsan qoraalka quruxda badan ilaahay ku saaray iyo indhaha quruxda badan ilaahay ku siiyey iyo afka quruxda badan ilaahay ku siiyey itaa muraayad horteeda tagtid markaad muraayad horteeda tagtid habraha u jawaabaysa waxaad tiraahdaa hay cununina bismillaahi raxmaan raxiim adkaar ka soo akhriso markaas kabacdi usoo jawaab assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bisan